أنا الحين مساكي وحاشير سكوي مد قلها ميدو مشرحينتا نحبناها أنت جو وجدان يحبناها مقان أو يخدك كوا ذهلين أنت با كبعد وحي سلقرتين قنانت كي إني سو صاران وصحافات كأن إني آخر دونه كبعدنا كسمها بدون كأي مدحين حشق يا وحي كدري دونه تعليقه أو فعل ديريه قلها ميدو مشرحينتا وتاريخ حقيقينتا سيدي أي دلك ودع لهيد دورشو عدالت أه ورقي حلالنا أه taaso leh sharciyad lagu wada kalsoon yahay horseedana xasilooni siyaasadeed iyo kalsooni lagu qabo hanaanka dawladnimada golaha wuxuu si adag u diidayaa habraacii ka soo baxay golaha wadashiga qaran ee ku aadanaa doorashooyinka mudanayaasha golaha shacabka gaar ahaan qodobada la xiriira oday dhaqameedka magacaabista bulshada rayidka ah xulista xaqiijinta dabagalka iyo diiwaangelinta ergooyinka oo dhammaantood gacanta loo geliyay madaxda dowlad goboleedyada golaha wuxuu arkaa habraaca doorashooyin golaha shacabka ee ka soo baxay golaha wadashiga qaran in uu khilaafsan yahay dastuurka dalka iyo heshiiskii 27-kii Maajo oo dhigaya in doorashooyinku ay ku dhacaan si cadaalad ah xor ah xalaalna ah golaha wuxuu in muddo hortaagnaa isku daygii uu madaxweynaha muddoxleedkiisa dhammaaday maxamed cabdulaahi farmaajo ku doonayay inuu doorashooyinka dalka ku boobo waxaan suuragal ahayn in golaha wadashiga qaran ay dhaqankii farmaajo lagu diiday iyaga u dabamarayaan golaha wuxuu arkaa in habraacu uu dusha sare ka yahay ka sito magac doorasho laakiin gudihiisa ay tahay soo magacaabis wuxuuna ka digayaa caaquximada ka dhalan karta doorasho la boobo ama lagu shugto oo ay ka mid yihiin kow colaa sokeeye sida haatan dariskeenna iyo dalalka kale ee nala midka ah ka dhacday in shacabka soomaaliyeed iyo beesha caalamku ay ka aamin baxaan natiijada doorasho boob iyo kusubasho ku dhacday in nidaamkii dowladnimo uu waayay sharciyaddii iyo aqoonsigii shacabka waxgaradka siyaasiyiinta doonaysa dowlad si saxa ku dhalata in kooxaha xag jirka ay ka macaashaan aanada iyo tabashada ka dhalata boobka doorashada haddaba golaha wuxuu ugu baaqayaa golaha wadashiga qaran inay dib uga fiirsadaan go'aanada ay qaateen wuxuuna goluhu soo jeedinayaa kow in 135-kii oday dhaqameed loo aqoonsanaa hoggaanka dhaqanka beelaha soomaaliyeed ay saldhig u noqdaan xulista ergooyinka dooranaya xildhibaanada golaha shacabka labo maadaama golaha shacabku uu matalo beelaha waa in odayaasha dhaqanka oo kaashanaya nabadoonada iyo caaqilada kale ee jufada kursiga ku asteysan loo madax banneeyo xulista ergooyinka kaalinta dowlad goboleedkan ay ku ekaato fududaynta iyo amniga doorashooyinka saddex in la suuliyo caqabadaha badan ee lagu gudbay doorashooyin gaar ahaan kuwa la xiriira dembi baarista iyo qarashaadka lagu cusleeyey tartamayaasha iyo ergooyinka intaba afar in la waqtiyeeyo jadwalka doorashada oo laba jeer xilligeedii horay dib uga dhacday shan in doorashadu ay ka dhacdo goob dhexdhexaad ah oo amnigoodu sugan yahay amniga goobtuna ay si wada jir ah u sugaan booliska dowladda goboleedka dowladda federaalka ee AMISOM iyagoo ilaalinaya nabadgelyada goobta islamarkaana fursad galaangal oo siman u siinaya musharaxiinta u tartamaya xilka xildhibaannimo lix in aan xubnihii baarlamaankii hore baaritaan lagu celin halka tartamaha cusub ee xilka xildhibaan looga joojin karo oo keli ah fal dembiyeed ee maxkamad xukuntay iyo in lagu hayo fal argagixiso oo caddaynsita toddobo si loo kala saaro go'aanada siyaasadda iyo howlaha farsamo waa in guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal loo madax banneeyo kaalinta farsamo ee hirgelinta doorashooyinka golaha wuxuu ku adkaysanayaa in doorashadu ay noqoto mid xor ah oo xalaal ah taasoo ah dan qaran oo masiiri ah kana gudubsan danta tartamo kasta ee xilliga dhow ugu dambeyn golaha wuxuu ugu baaqayaa shacabka soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba inay kaalintooda ka qaataan sidii doorashadu ay ku noqon lahayd mid ku dhacda si xor ah lehna sharciyad lagu wada kalsoon yahay oo shacabka soomaaliyeed ay ku aaminaan alxiim saaki waxaa shir isugu yimid golaha midooda musharaxiinta xubnaha inta joogood ujeedaan iyo xubnaha maqan oo ay khadka ku wada hadleen intaba kabacdi waxay isla garteen gunaanadkii inay soo saaraan saxaafadeedka aan inay akhri doono kabacdina kusimaha gudoonka ayaa madaxweyne xashiiq ayaa wixii ku dari doona tacliiq ah ama faalo dheeri ah golaha midooda musharaxiinta wuxuu u taagan yahay xaqiijinta sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho cadaalad ah xor iyo xalaalna ah taasoo leh sharciyad lagu wada kalsoon yahay horseedana xasilooni siyaasadeed iyo kalsooni lagu qabo hanaanka dowladnimada golaha wuxuu si adag u diidayaa habraacii ka soo baxay
golaha wadashiga qaran ee ku aadana doorashooyinka mudanayaasha golaha shacabka gaar ahaan qodobada la xiriira oday dhaqameedka magacaabista bulshada rayidka ah xulista xaqiijinta dabagalka iyo diiwaangelinta ergooyinka oo dhammaantood gacanta loo geliyey madaxda dowlad goboleedyada golaha wuxuu arkaa habraaca doorashooyin golaha shacabka ee ka soo baxay golaha wadashiga qaran in uu khilaafsan yahay dastuurka dalka iyo heshiiskii 27-kii maajo oo dhigaya in doorashooyinku ay ku dhacaan si cadaalad ah xor ah xalaalna ah golaha wuxuu in muddo hortaagnaa isku daygii uu madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday maxamed cabdulaahi farmaajo ku doonayay inuu doorashooyinka dalka ku boobo waxaan suuragal ahayn in golaha wadatashiga qaran ay dhaqankii farmaajo lagu diiday iyaga u dabamarayaan golaha wuxuu arkaa in habraacu uu dusha sare ka yahay ka sito magac doorasho laakiin gudihiisa ay tahay soo magacaabis wuxuuna ka digayaa caaquxumada ka dhalan karta doorasho la boobo ama lagu shugto oo ay ka mid yihiin kow colaa sokeeye sida haatan dariskeenna iyo dalalka kale ee nala midka ah ka dhacday in shacabka soomaaliyeed iyo beesha caalamku ay ka aamin baxaan natiijada doorasho boob iyo kusubasho ku dhacday in nidaamkii dowladnimo uu waayo sharciyaddii iyo aqoonsigii shacabka waxgaradka siyaasiyiinta doonaysa dowlad si saxa ku dhalata in kooxaha xag jirka ay ka macaashaan aanada iyo tabashada ka dhalata boobka doorashada haddaba golaha wuxuu ugu baaqayaa golaha wadatashiga qaran inay dib uga fiirsadaan go'aanada ay qaateen wuxuuna goluhu soo jeedinayaa kow in 135-kii oday dhaqameed loo aqoonsanaa hoggaanka dhaqanka beelaha soomaaliyeed ay saldhig u noqdaan xulista ergooyinka dooranaya xildhibaanada golaha shacabka labo maadaama golaha shacabku uu matalo beelaha waa in odayaasha dhaqanka oo kaashanaya nabadoonnada iyo caaqilada kale ee jufada kursiga ku asteysan loo madax banneeyo xulista ergooyinka kaalinta dowlad goboleedkan ay ku ekaato fududaynta iyo amniga doorashooyinka saddex in la suuliyo caqabadaha badan ee lagu gudbay doorashooyin gaar ahaan kuwa la xiriira dembi baarista iyo qarashaadka lagu cusleeyey tartamayaasha iyo ergooyinka intaba afar in la waqtiyeeyo jadwalka doorashada oo laba jeer xilligeedii horay dib uga dhacday shan in doorashadu ay ka dhacdo goob dhexdhexaad ah oo amnigooda sugan yahay amniga goobtuna ay si wada jir ah u sugaan booliska dowladda goboleedka dowladda federaalka ee amisom iyagoo ilaalinaya nabadgelyada goobta islamarkaana fursad galaangal oo siman u siinaya musharaxiinta u tartamaya xilka xildhibaannimo lix in aan xubnihii baarlamaankii hore baaritaan lagu celin halka tartamaha cusub ee xilka xildhibaan looga joojin karo oo keli ah fal dembiyeed ee maxkamad xukuntay iyo in lagu hayo fal argagixiso oo caddayn sita toddobo si loo kala saaro go'aanada siyaasadda iyo howlaha farsamo waa in guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal loo madax banneeyo kaalinta farsamo ee hirgelinta doorashooyinka golaha wuxuu ku adkaysanayaa in doorashadu ay noqoto mid xor ah oo xalaal ah taasoo ah dan qaran oo masiiri ah kana gudubsan danta tartamo kasta ee xilliga dhow ugu dambeyn golaha wuxuu ugu baaqayaa shacabka soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba inay kaalintooda ka qaataan sidii doorashadu ay ku noqon lahayd mid ku dhacda si xor ah lehna sharciyad lagu wada kalsoon yahay oo shacabka soomaaliyeed ay ku aaminaan.